ciidanka xoogga dalka gaar ahaan kumaandooska danabururka afraad guutada 16aad ayaa waxa ay howlgal qorsheysan oo ka dhana al-shabaab ay ka sameeyeen gobolka Shabeellaha Hoose. ciidamada ayaa howlgalka waxa ay si gaar ah uga sameeyeen deegaanka Cali Obaro oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. waxa uuna ahaa ujeedka howlgalkani sida ay sheegeen saraakiisha ciidanka ee hoggaaminayay howlgalkani burburinta gooba al-shabaab ay ku dhuumaalaysanayeen, waxaana inta uu howlgalku socday ciidanka ay sameeyeen baaritaano kala duwan oo lagu xaqiijinayo amniga, iyagoona sidoo kale sheegay in howlgalka ay ku soo qabteen 4 ruux oo ka tirsan al-shabaab. qoraalka ka soo baxay saraakiishan ciidanka hoggaaminaya ayaa lagu soo gabagabeeyey in al-shabaab inta badan ay ku dhex dhuumaalaystaan dadka shacabka ah, balse kumaandooska danab ay wacad ku marayaan in meel kasta ay uga daba tagi doonaan. dhibaatada ay ku hayaan dadka shacabkaana ee aanba waxba galabsan ay ka qaban doonaan ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay saraakiisha ciidanka hoggaaminaya. ma aha markii ugu horreysa howlgal caynkaani oo kale uu ka dhaca deegaanada hoostaga gobolka Shabeellaha Hoose, iyadoo dhowr jeer oo hore sidaan oo kale ciidamada ay howlgal ka sameeyeen guulana ay ka sheegteen. Mareen Cali Nuur Maariza, CBA TV, Muqdisho. hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash. haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2 afargees. isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Soomaaliland.